dekreto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre maanta oo taariikhdu ay tahay 9ka bisha Luuliyo sanada 2018 waxaa xilkii wasiirnimada looga qaaday wasiirkii hore ee ooqaafta iyo arrimaha diinta Xasan Mucallim Xuseyn. Waxaa xilkaasi kusimo ka ahaan doona wasiiru dowlaha isla wasaaraddaasi Cabdixakiim Xasan Ibraahim Ashkir. Waa mahadsantihiin.